kulantiha boonidii lahaantiin baa daa wada meel walbo adduunka ka joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaanba ku soo dhowaada oo mar kale iyo barnaamijkeenii hadal haynta isbuuca. Barnaamijkana maanta waxaan ku soo qaadan doonaa fanaanka caanka ee Khadar Ibrahim Khadar Kayow oo casha sharaf loogu suubiyey magaalada Jigjiga. Intaana u gudagelin barnaamijkeena, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa daawade haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqto channelkeena, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee inagu xiran. Sidaa la socotaanba, fanaanka Khadar Kayow ayaa baryihii ugu dambeysay ku xirnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa, halkaas oo isbuucii lasoo dhaafay xorriyadiisa uu dib u helay. Fanaankan ayaa u soo wareegay ama u soo ruqansaday dhankaas iyo magaalada Jigjiga, halkaas oo ay ku sugnaayeen fanaaniin badan oo caan ah oo uu ka mid yahay Suldaan Seraar. Suldaan Seraar oo casha sharaf qiimo badan leh Jigjiga ugu sameeyey fanaanka xidiga sanadka Khadar Ibrahim Khadar Kayow. Suldaan Seraar oo ah fanaan qalbi wanaagsan, jecelna fanka iyo suugaanta, ahna fanaanka keliya ee ciyaalka xaafadda ah oo ay ku weyn tahay Soomaalinimada, ayaa casha sharaf qiimo badan leh u sameeyey walaalkiisa, ahna dhiggiisa fanaanka Khadar Ibrahim Khadar Kayow oo in muddo ahaa ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa. Suldaan Seraar ayaa ka mid ahaa dadkii aadka uga shaqeeyey soo deynta fanaanka Khadar Kayow, kaasoo geed dheer iyo geed gaabanba u koray soo deynta walaalkiis Khadar Ibrahim Khadar Kayow. Suldaan Seraar ayaa sidoo kale la filayaa in uu baryahay nagu soo fooda leh uu aado halkaasiyo qaaradda Yurub oo uu show ama bandhig faneed uu ku qaban doono waddamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Fanaankan ayaa tuur ku samayn doona qaaradda Yurub, kadibse lama oga halka uu sii ruqansan doono fanaankani. Ma Amerika ayuu aadi doonaa mise Eeshiya ayuu ka degi doonaa? Waanu idinla soo socosii doonaa wixii ku soo kordhaa barnaamijkeena, ayaad nooga bogan doontiin. Intaan dib hawada ugu kulmi doono, waa bahda shidayra filmi soo idin leh, noloshu idin maciisho. Intaan dib hawada ugu kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.